wararka ka imaanaya deegaanka Garsbaale gaar ahaan agagaarka jaamacadda Shabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in darbi uu ku soo dumay dad barakacyaala oo halkaas ku noolaa kuwaasoo saameyn ay ku yeesheen roobabka guga ee saacadihii la soo dhaafay ka da'ayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dadkaasi ay ahaayeen lix ruux kuwaasoo isugu jiray carruur iyo hooyadeed, waxaana la sheegay in habeenkii xalay ahayd ay dhacday dhacdadaasi. inta badan roobabka ka da'a magaalada Muqdisho ee gobolada dalka ayaa saameynta ugu badan ku yeesha dadka danyarta ah kuwaasoo aan haysan waxyaabo ay uga kortaan roobabka da'aya. derbi dheer u ahaa waa soo dumay, khasaare culusaana geystay, lix ruux horta waa ku geeriyootay, haye marka afarna dhaawac waaya. derbidaasaa dhacday xalay goor dhaafka kirifugay ayaa dabkaasi dhacay. dadka horta dad iska dhibaataysan oo barakacyaal ay waaye meesha waa kaam. marka dee derbigaaba dee buushashii wixii aad aroodi waayeen derbigaaba kaalmaati aan markii hore hoos ugu galeen. derbigana derbi hadde oo dadalaacay iyo hadda shaki iyo qabiil ma jirin. marka roob mijiigana ayaa labadii beri hore ayaa nagu da'ay. roobka mijiiganka dartiisa derbiga ayaa u dhacay amarjansigaasaa derbiga ayaa qaabkasa loo aan yeelaya. dadka dhintay waa ilmo iyo dumur iyo rag waaye, hal qoyska u badan saddex cunug iyo hooyadood waa hal qoys, hal qoys kalena hal cunug iyo ilaahay kheyr ha ku siiyo iyo laba qoys waaye kalena labada kale dhamatay. saaka dee weli waaye hadda la waaye dadka waa hal cunug afar saddex cunug iyo hooyadood hooyadii isbitaalka ku dhamatay. marka saddex cunug xaliyaab la geeyey. marka dee labadii kale ayaa hadda aaska ugu taaganahay kuwa kale magaaladaadi jiraan labadaana hadda la haasi rabaa. gurmadkaa gurma fiicanaa loo sameeyey haddee degmada Garsbaale ayaa la caawisay ayaa derbiga xataa inkay goortii dadka laga soo saari waxay ayaa agabada faakeeneen oo agabadaasi dadkii soo saartay dowladdana waa imaatay. marka si fiicanaa gurma fiicanaa xali halnay. habeen ka hore ayay ahayd markii xaafadda Buule Xube ee degmada Wadajir roob halkaasi ka da'ay ay ka dhasheen daadad khasaare geystay kuwaasoo ay ku dhinteen 11 ruux kuwaasoo guryahooda ay daadadku u galeenna.